kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha lehoo meel kasta oo adduunida dacaladeeda ka joogtaan ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo idinka imanaya xarunta telefishinka qaranka somaliland studiogiisa magaalada hargeysa. barnaamijkan oo uu marti ugu yahay abwaanka caanka ah ee maxamed ibraahim warsame aan idhaahdo kuwa daree siciid caanku ah hadraawi abon hadraawi maanta ayuu nala joogaa oo uu marti noogu yahay studioga telefishinka qaranka somaliland uu ku leeyahay magaalada hargeysa ee caasimada somaliland. waxaan abwaan ka jecelahay inuu halkan barnaamij su-aalo badan taabanaya una dhex maro. abwaan markale kusoo dhawo telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada hargeysa studioga koowaad. xaaji maxamed, waxaan jecelahay marka hore intaanan u gelin safaraad wadanka ingiriiska uu kacutintay iyo dabcan arrimo kale oo aan ku weydiin doono, waxaan jecelahay inaan barnaamijkan uga faa'iidaysto maadaama tahay abwaan si weyn looga dhegaysto geyiga geeska africa oo dhan. haddana aad ku sugan tahay wadanka somaliland oo degaan ahaan aad degan tahay, dadkuna ay si badan hadalladaada iyo hawraartaadaba ay ula socdaan. wadanka somaliland uu hadda ku sugan yahay ama uu gelaya marxalad doorasho ah oo ololihii si goobjoog ka ahayd doorashadiina loo dareerayo arbacada sidee ilaa taka bisha ay tahay. maxamed ibraahim warsame hadraawi, bal horta kelimadiisa doorashada ku aadan hadday fariin tahay ama wacyigelin dad tahay ama tala iyo tusaale tahay, maxay noqon lahay doorashadu? xogeyaha oonka iyo soororkaba waa axdeelo waa isku ogey in doorasha dhacdo de way jirtaa, waa la isku ogey hadootilee kaleba insha allah way dhacaysa. marka wallaahi maalmo dhaweydo ololihii uu socday xisaabtu dhaawac badan baa dalka gaadhay oo dad layska fasaxo la yidhi hortiya bannaan oo aan mas-uuliyad garanay dhallinyara ragiya dumara waxba dhex geli maayo wixii suuqa wixii magaalada ka dhacayay waa qof cid walba way dhibaysa oo dareen lahoo damiir lahoo atalee ka dhigo maalin kale maanta maaragta kabla yar oo qaawan oo oday iyo wiilal yar yar oo hadiraay kale waa maaragtay waxba u sheegin oo tarbiyad lasoo siino halkaa mara loodhano waxaa sameeya loodho sidaa yeel oo sidaa dhaqa waxba loo sheegin ilaydii hortaa banaa. wallahi arrintaasi aad bay gelgeshay runtii, aniga oo qura mahay ummad oo dhan waa laga seexan waayey, waa laga fadhii waayey, wadooyinkii baa la mari kari waayey, qaylada dhacaysa iyo ayaa dadkii dhaga tiray. markaa taasi way iska hor dhacay. waxaan u jeeda war haddii ay xaaladahaas oo kale markay soo fooleeyihiin sharci baa loo sameeyaa somaha in xisaabtu tartanto oo xayaysiskii la galo hawshiya waxoodaba in sharci lagu fuliyo oo bishkaladii ma jirto qaylada iyo hablaha yarada qaylada iyo baabuurta iyo basaaska iyo caalimada iyo dudas ku dhalaashay dayla ka dhigo ma guushi kuma jirtee. guushi waxay ku jirtaa anshax iyo nidaam wixii la qabanaya lagu qabto umadaha ina dhex jooga oo shisheeye ahoo dee maalmihii dhaweyda waxaa si dhacayee umadihii na dhex joogayee sahanka ahaa ee inoo kuur gelayay dee way yaabaya meeshan waxba baana ka jirin oo dowladii jirin. marka maraa waajibkaasi dowladdu faran yahay, waxaa fiican lahayd dowladdu inay hab iyo hanaan loolanka iyo arrintaa lagu maamulo oo miyir qabta oo magac ka soo kordho oo guuli ka timaado oo aan dadka dhiga tirin oo maalinkan maanta maaragtay dhulka oo dhan haddii ay ka dhigo aan gelgelin waddanka gelgelin siyaasi loo sameeyo siyaasi loo qaado anshaxa wadadaasaa leedihiin sidaasaa u dhaqmaysaa sharcigaasaa ku soconaysaa in la yidhaahdo soomaas arkin. marka horta taa ololaha iyo dhamaadkiisi wey ololaha iyo dhamaadkiisi waxay ahayd maantana doorashadii oo abaal sheeyada ku dheeduna hawleheeda kale wadata haa haddaba waxaa fiican taasi dhacday soo socota taasi wuu ka daba tegay oo waxaan uga jeedaa marka kale soo socota haddii la aqbalay anigu kuniga waan oranayaa ama hala qaatama yaa loo dhigo waajib ifaran inaan saa idhaahdo in ololayaasha dambe iman doona soo socota maanta soo socotaana taasi tusaale ha u noqoto doorashaa soo socoto oo loo labaajiro oo haddii ilaahay ka dhigo waa la istabaynayaa oo taas ma diidani waa la istabaynayaa. laakiin waxaan anigu ummadda baaq ugu jeedinayaa oo dowladda baaq ugu jeedinayaa tani doorashada soo socotaa waa mid aayaha ku fadhiya iyo mustaqbalka iyo nolosha iyo qaranimada ku fadhida arrintan soo socota
ما هارين أدرى كده وجهان تعرف غيره طورش راس وصوت نقول سالك قاطن إما وحي كي من وحي تهوري طورش راس وصوت طبعا بعثي إيه نبت قليه كده عطوه نبت قليه وأسلوب لي وأنشح لي وقلت لي القف قاعد قريك تقول قفري عالم يحي وما رك تيجي لا بل عالم كو شرعي بولي يحي وأنا أقول إستوى أنا أقول ترى شرعي بولي يحي بل عالم كو شرعي يقول يقول تفو شرعي باكرة كودي وارش وروح كله بلاد واحد ومين اللي يالو قلنا إنه قلنا ولا تحرى عيام مشرتي لكن بني آدم كان شرعي له هو ترى كان هو واجبات له ولا قد كرمنا بني آدم هيا تعلم تروح نسوي كذا تورش راس يعني ما ترى لا عبد بكيني يعني بعد هذا ده سنين دار صار وقر شيء صار وحب يهنا لسلوقي هاي ولا سفري يعني تورش راس كده عطوا أنا سقف أول ما تسري وحاليسه وتورش تو ترى كده وحالك يا بس السياسة لا حصل عيا يعني بس كانت كيران تازس كقيلة هاي تاني هو تواجه عروسه تورش راس كله كله صار كده روح أيمن يا برا بقى أيمن يا سقف سوا أيمن يا وترى كده وما له تان شرعي لبود أترى كده وما له كمان شرعي تذكر بحولي مرور بقى أيمن يا بس كده أيمن سخلوا بقى أيمن يا مركيير كده تورشوينك يتيد عليا تنبه وحاينا كده حلو إنه يسبيتشينو بحط الصابر اللي نوحي من هاي بقى حلو إنه إنه بحط السين وهم عمول الكرف يروح عمول الكرينو إيه إنه إذا الصابر اللي نوحي العالم اللي كل جيل من هنا عالم بقى عالم بين قط السنة هاي إيه إنه خرطة ديش مشينو بحط له كده عالم كنا وحاينا كده ورينا هاي إيه إنه بحط له كده ومالك ما توح له نقول كسيو له نقول قرصة خرجني ماله أم معنا له كرشالة وقول له هو أنت الحيوان من هي حول من هي بني آدم عارف هو حكت دورية وح وكده يكون حول أنت يحط وح أوديس اللي ما ده يوح وح لقى عركه سامش تعالى مركب وح نوما تباغ بعد شيء يوم تلا يوم حنك بطرينا إنه ورش سنة بتكلية إيه كل عضو سنة بتكلية أول يوم سمية إيه كل عضو يل كده وتورش ملا تلا كده وسيك سيك لواي ماي أنت خلاص تلو. ترى وين لو توكايو، وين لو توكايو، تقول أتري كذي هو أي أتري كذي هو أنت هسيني نبات كفشو، نبات كفشو، ونبات لو كنا سب قاتو. شعب كي تقول ده الله بذا با، أنت هسوي فلنت. واي، إن إنه قارئ تدرس لك بحدونا أبوانا أنا باقا قادو ما ستهاي واحد علينا كويديو طبعا سيدا عليك كذا وشكتي واحد شرته إن مراحل كتور شوي إنك استوي سومال لان هنام بدنو تور شوي إنك سوق دبتي أو سن نبت قليا أو سوق دبتي أو سي هم بليين أو سوق دبتي هذا لما نروح كقارك ممكن سود وهذا عندك كقارك هو أي كهو بيان وحاج أو لقيا بين كورورن ترتمياش مركزتا وحكب بدن شعب كان كنا الوضع كدكان شوقة أي سي مستقبل كسي قرني ماذا يشريتان كسومال إن محل سوتش هذه الحيد كقوليستا يكأن قوليسن يك لو فتي يك على فتين ما حد فر له هذا وادو سوتشي ذي له إيه ما إسكت هذا إسكت فلو ده هو كقولي إذا كان قولي سب وإيه بيلي ينو ما لي هذا أنا ما إسكت هذا هو أتي أتي كارو غاري لبانين تحرر غاري أنا وما أوران تهوا بيتهرو شو تحرر غاري غاري لبانين كم هو تقص لسه وأمر كلا كرمه لبض وما فرحان ها بدو بيت أكون عيسى أكون عيسى حقات العشر قال لي هذا سو شيء كهيل هذا قال لي لبني كم هو ذقص حتى هنا يساعد في رتبه وخلاص بركة عالم كل في قناة بركة سلام ودعاء إنه خلاك قولي سك خلاك عن قاعد إنه سلامه إنه هم بلي يو إنه وقتي لا يكرر ما يكرر ما تايسا قولي سو إلا ما هو شو ما نتصور كم حدا ما نردم بس شيء عاود يسوس سخينه وهاتي لا يكاد يقول ما لا أيام هذا تنبه ح وحبلي أيه أو أيام هذا تنبه ودكتور ودكتور أيه هاتي الله كده يقول ما لك ما هو سووا بلاس كده وراك ما أنا واي أبغى نادو ما سته أنا صار نقول برامج كني دوار واحد صار نقطه وده كان إنجليز كعاصمة دي سمعنا لندن أو سفر كتكتي إنك استو قال كيس سفر كاسو قابنا هادنا برو هذا سوكو باي سفر كواحد أبي أتكلم كورنتي وجد لي سمع كسامس dowladan waxaan u tagay muraad oo muraad kuna waa kulan toddobaadkii sanadkii mar lagu qabto magaalada London oo Soomaali wi club ah toddobaadkii Soomaalida kulan lagu kulmo dadku meelo badan ka yimaadaan halka ay isugu yimaadaan oo mar walba ka hadlaan cidda agaas cidda agaasay saarinta
waa iyada qodobada soo qodobaysa wax laga hadlayo dabeedna dad baa loo yeedhaa arrinta qodobada ka hadli kara oo ka warrami karaya oo maaragtay dee laga soo xusay dhulka oo dhan maaha xataa wadankan ayaa Soomaaliland soomaaliya ka yimaataan oo puntland bay ka yimaataan oo halkan ay ka tagaan oo dad un hibaadaale waxa haddii hawsha la qabanayo hiro u leh oo weliba aan idhaahdo maasha alla weyaan isu dheeli tiran oo soomaaliyad oo dhan ka kooban ayaa horta meesha isugu tara marba mawduuca ciddaa shirkan abaabushay ay soo qoontayso ayaa laga hadlaa inta badan waxaa laga hadlaa waa hadii ilaahay ka dhigo maalinkan maanta abaarta waayaha nolosha ka jira waxaa laga hadlaa suugaanta iyo taariikhdeeda waxaa laga hadlaa hadii ilaahay ka dhigo maalinkan maanta qodobo asaasi oo dadka ay tahay hadii ilaahay ka dhigo maalinkan maanta abaarta wadajirka iyo wada nuglaanta waxaa laga hadlaa maalin walba qodobkan cidda shirkan ku dhawaaqday qodobada ay soo jeedisaa laga hadlaa waayahay waan waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo dhowaan waxaad ku guuleysatay jaa-isad ama aweer waxaa la yidhaahdo caayeer caalami ah boqortooyada waddanka hore soo qabanqaabiso dadweynaha adduunka oo dhan ee artiska ah ama dadka hibada u leh sida suugaanyahanada dadka buugaagta qora ee buugaagta dadka noloshooda wax kusoo kordhiya lagu qiimeeyo arrintaasoo runtii markii koowaad noqotay qof af soomaali ku gabya ama ku hadla suugaan kusoo bandhiga maxamed ibrahim farsamad raawi uu helay nasiib inuu ka mid noqdo dadkaas dareenkaaga arrintaas bal ka waran afwaan iyadoo kolay dabcan dad badanna laga yaaba inay kugu hambalyeya horta waxba iba soo gaarin horta intaa sheego warkaasi waa jiraa horta anada warkaasi wuu jiraa insha allahuna run buu noqon doonaa oo xaabadee wakhti yar baa ka hadhay wakhtigii ballanku ballanka jaa-isada ahayd wakhtigii ballanku magaalada hargeysa ka dhacaya caasimada soomaaliland ku dhacay caasimada soomaaliland ee hargeysa la yidhaahdo ayuu ka dhacaya abaalmarintaasi dee waa halkaa ka timi wakti waa dalka holland iyagaa ii gartay abaalmarintaa kulli bilaash waxba waxba ima ay siine wuxuu baahad ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragta sababaha jira laygu siinayo oo aan anigu dee dadaalan la imi ilaahay ka dhigo salka ku haya waxaan ahay soomaaligii malaa ugu horreeya qaata jaa-isada aan idhaahdo ilaahay baan u mahadnaqayaa marka hore yaa raxmaanka ah ayaan u mahadnaqayaa oo aan uga mahadnaqayaa hadii ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragta darajadaas kowde kuway siinayana amaasiin kolay dee wuuna dilaan kadhigo sabab bay igu siiyeene waaniga kuuli wax bilaashihi ma jiraan iyaduna waxay u samaynaysaa dadaalkaygii unbay sii xoojinaysaayo ay sii dardar gelinaysaayo haddii ilaahay ka dhigo maalinka mustaqbalka ayaa anigaa loo lankaygaya howlahayga ka qayb gelaysaa xoojinaysaa insha allahu tacaala kolay kudayashana way iska iman doontaayo halkaa ku dhammaan maysa maalin baa nin baa leh ta kale oo kad iga dambeeya oo qaadan doono oo iyaguna markaa tilay ka dhiga looga yeeri doonaan ta insha allah way jireen waayahaban waxaa suugaantaada waxyaabihii ugu dambeeyey haddaynu soo qaadano waxaa ka mid ahaa maansadii ugaasada madaheed oo dabcan aada munaasibado badan kusoo bandhigtay inkastoo ogaalkii aanad waraysi arrintaa aad kaga baxeen ujeedadan iyo kolay sharaxaad ka bixisay laakiin nuxurka ujeedada maansadaasi waxay xambaarsan tahay mas-uuliyadda aabbaha oo sanadihii ugu dambeeyey aada moodaysay inay hoosu yar dhacday iyo kartida iyo hufnaanta hooyada oo dadaalkii ku keli noqday ma qiso dhowaad ka samaysay abwaanoo dhacday oo aad ogtahay mise dareenka shacbiga markaa kaa muuqday baad ka samaysay arrintaas qofka dee iskama hadle dhacdooyin baa yimaada ka hadlaya qofka horta marka hore soo qofkani kaalinta ummadda uma hayo kaalinta ma lahaa waa gaadhaye gaadhaye dhacdooyinka nolosha ka jira taxun iyo tasan labadaba u toog haya oo waajib baa faran inuu markay wanaagsan tahay in wax ka yidhaahdo marka ay dhaleeli timaadana hadduu dee isagu macno leeyahay oo waraajibkiisa garan wax layskama tiriye waxay ku saabsan tahay waxaa la tirinayaa nolosha iyo waxa ka dhexdhacaya ayay ku saabsan tahay waxa qofka odhanaya nimankaragan hal abuurada ah dhacdooyin nolosha ka jira mararka qaarkood ama dee waddanka ha noqdaan ama waddanka ama
baba iska jeegta caalamiga qofkan inta horta wuxuu ku seer go'aya marba halka codkiisu gaadho iyo haddii ilaahay ka dhigo raganimadiisa dadaalkiisu gaadho ayuu ku qiimeysan yahay. marka ka ugu mudane ugu mudanaya wax lagaa weydiinaya yani sharafka ku ahay waa kaa dhex joogta waajibaa qofka saaran inuu waxa dalka ka dhacayo uula socdo oo weliba qalooca markay tahay qalooca la socdo oo marka toosintiisa ta ka hadlo halabuurku kaalintaasuu leeyahay waa gaarhaye nolosha u dhex joogo kaalintaasuu ku leeyahay. marka hadday xuntahay haddaysan tahayba waa inuu labadaba ka hadlo labada way yibaadaane inuu labadaba ka hadlo. tanna kuma riyoono diray ka dhigo maaha wax khayaaleh xaqiiqa nolosha ka jirta oo inare ka jirta ayaan ka hadlay. maanta aan been sheegi maayo aadna waad ka waraysaa cidda nolosha gacanta ku haysa waa haween kaliya ama caana ha iibiso ama dhuxul iibiso ama tamaandho ha iibiso ama qaad ha iibiso shanta subaxnimo hataad wallaahi been sheegi maayo maleenan magaalada hargeysa joogay oo aan wado dheero wadadaa dheer dusha marta aan baabuur ku maray anigoo baabuur wata shantii subaxnimo been sheegi maayo daad haweena daad mooto daad daad hadda waagi ma fariyin beenkumarka waa shaqo tegaya ha oo kalaahsan waxaan ku suuday ku maleeyay waaraa ku sheegay daadaad mooto daad ayaa wadada saa uga qulaya intaa socorayay qornin soo kalaado meeshaa maraya laba indhood ma saarin mid walba xaqiiqii ahaa la siinaya ay dhaliilna waa loo sheegaya horta waa taasi waa taasoo bal horta intaanan kaba warramin horta waxaan hambalyeynayaa haweenka waddanka jooga. maalin maasadee waana soo qaday kala gura la yidhaahdo dadka kala guraysa dadka u abtirinaysa oo kala guraysa ayaan kaga hadlay haweenka maaha uun dhawaaltiristan ka dambaysay oo culusoo kala gura la yidhaahdo ka dambaysay hadadkibaalasaarsa waa kala kala guran yahay kodmay waxba kuma xusuusta way soo bixi doontaa laakiin dadka halka waxaad ku sheegtay boqolbeyt lix boqolbeyt waana maa sidii ugu dambaysa samayso dadkay kala kuraysaayo kala kuran wax walba noloshu waa lamaane waa gartay waa rag iyo dumar imaga tahay ka hadlaysa adigu lamaanaha ayaa taas waxay kala kuraysa waxaa suul saaran aan haddii ilaahay ka dhigo aan dee kala lahayn marinka iyo sharciga ee jaantaad ogana ayde kala saaraysa iskay kala kuraysa laba dhaqanba ka dhigaysaa baabkaasoo barkuma taala iyo baabkaasoo wax ku oola iyo cidda mataysata cidda leh ayay ka hadlaysaa. ala kulli xaalan soo noqdo awaaltirise awaaltiris waxaan la siray horta dee sababaa keena kuma riyoodo maaha uuna dilay ka dhigo iska jacaydka siduu doono kaalin buu nolosha ku hayaa culusoo qaayo dilay ka dhigo kaalintaasuu hayaa isagoo halabuur meyi halabuurkaas ma tuhay halabuurkana waxaa ilaahay ii siiyay inaan kaga qayb galo nolosha nolosha aan kaga qayb kale toosinta iyo wax kordhinta ayaa kaalintaasi leedahay. marka waaltiris riwaada la yidhaahdaa ina rag bay weeraraysa ina rag bay yani weerar yaan oo dhaliinaysa igama aha maagis iyo gardare waa xaqiiqooyin jira oo ina rag maanta ka jira xagga inaan rag ayay ka hadlaysa waa xaq inaan cidda ammaanta lana sheego ee kada waajibkeedii gudatay cidda aan gudanna haddii ilaahay ka dhigo aan ka hadlo awaaltiris waxaa keenay nin baa gurigiisa wuxuu ka maqnaa toddobaad buu ka maqnaa qaad buu toddobaadkaa ku maqnaa maalintii dambe goob duhurkiiha ayuu gurigii soo galay. gurigii waa la fadhiyaa waa la aamusan yaho dad badan oo deriska iyo hooyadii iyo caruurtiibaa fadhiyo lama hadlayo gurigu waa dam islaa toddobaad buu maqan yahay qaad buu sitaa markaasuu yidhi asalaamu calaykum markaasaa loo jawaabay waaru asalaamu calaykum waa dadka maxaa ku dhacay markaasuu inan baa joogta curadaho marka uu qaad la yimi oo u dhalay u yeelan jiro u gogosho oo shaaf karisa k
waydi sidaa ku banaane markaa isagoo bastii wada qaadka ka kacaya tii ka waraatu tii labaad aan ku sheegay tii saddexaad aan ku sheegay tii afraad aan ku sheegay ku darana markaa aduu waxaan qorayaa waa mayid sabab arkeen markaa anigu aan arintan ka hadlayaa way baanahay in waxay ku soo noqdaan ama la islaa dad magisaan gala maahe xaqiiqooyinka markaa jira ee runtii markhaatiga loo haysto ee daliilka ah weeyaan waxaan anigu cuskanayaa marka wax kale igama aha ee waa baraarujin ma jeedo maagis wax kale oo inaan rag waa iga guubaaba oo dee baraarujin baan ujeedaan waayaabaan waxa inagu waxa way ka israacin doonaa waxa sanawaayada dambe iyaduna dib u soo laba kacdaysay kasood muddo hore tirsay maansadii geeska afrika oo dabcan fanaaniinta afka soomaaliga ku haysta qaarkoodna ay heeso ay ka dhigeen maansada geeska afrika waxba dadku waxay inta badan soo qaataan doorkii hablaha geesku ay lahaayeen iyo noloshan casriga ee iminka soo guurtay aada moodid in doorka habluhu ay beriga ama noloshuba ay taagdhayd waadood ku beeskaraysay noloshii dhaqanka iyo miyiga ahayd ee hablihii dhexd xinaan jiray eeday intaa guyaaga guyaan qadaan aan maartay cutoo bahan jiray waxay dadku inta badan yidhahdaan hablaha waa taraawo berigaa tilmaamay kuwaas bay ahaayeen oo hadda sanadahan dambe maraway kasoo guurtay adigaas ku muuqata adiga amaan mar walba ama maanta ha noqoto ama shalay ha noqotee xumaanta iyo samaanta had walba cidda leh ayaa iskale hootee waa loo sheegayaa dabeedi hablaha geeska afrika markaan leeyahay kuma koobna kuwii shalay iyo miyiga asalka ah ee dadku macnaha wada lahaa dee rag iyo dumar yar iyo weyn macnaha wada lahaa ee ummaddu macno lahayd ma aha markaasay jirtayo cid waliba dee macno lahayd inanka yar iyo inanta yar saddex jirka ayaa macno lahaa nolosha qaabka u dhisnay nolosha miyiga asalka ahayd qof walba waa inuu nolosha kaalin ka qaato inaad tahay maalinta ay laba jir gaadho yaaloonayaa xaabad soo gur xaabadu iska taaltaalle waxaa la barayaa tacabka iyo waxqabsiga inay ku barbaarto kaasa iyadoo xaabad ya kusito ilaa xaabada guriga duleedkiisa markaa taallay intuu sitay marka xaabadu way iska buuxdaa guriga waxaa loo bilaabayaa waajibaadkii iyo ay sugayay ayaa baratay yaa la dardar gelinaya soomaad arkin marka aan ku idhaahdo inanta maantuna maalintaana dee qaar aanad lahaynba waa jiray oo ku heermi jiray heermi jiray haddaad maqashayeen kale oo markay rag waayeen ku rag doona jirayba way jirtay taa horena maantana hableheena mid xuniyamisaba way jirtaan mar walba kabayga waxaale tasanay wanaagsanba way damaatan waa ka mid oo way joogtaan waa jirta way maadaama abwan brisa hadii sheegi lahayd dee gabaygii baan soo qaadi lahaayo aad tiri lahayd dee aan tiri lahaa laakiin waayahay waxaan jecelahay abwan maadaama barnaamijkeena uu inta badan ku faahsansan yahay wacyigelinta dadka iyo gabayaadaada iyo sugaantaaduna micdeeda ugu weyn ay docdaa saaran tahay marba doorkii jira inaad qaadatay maansadii ubax ee aada tirsay sanadihii dhowrsitanaadkii markii aad weliba lagu jiray halgankii snm inta badan xaqiiqooyin haddana taagan yihiin oo doorka nolosha iyo arrimaha bulshada ka mida ayaa ku jiray jidux ka mida waxuu oranayay analoska gobeed waa ka aargudasho awaartiris qudheedana waad idin ku soo qaatay oo geeska afrika way ku jirtay xulkooda haddaad abaartaan awaltrist way ku jirtay geeskaarrintaa waad ku soo celcelisay in xagga ragga ku dheereynta ama aloska gubeede qofka wax loo hadiyeynayo gabadha haweenka ah wax la siinaya waxaasoo dhan waxa ka dambeeya ay tahay inuu ma garanaysa ay qofka wixiisa qaato arinta abwan culays badan baad saartay ma kula muuqata adiga maadaama ilaa saddex afar maaso aad kaga hadashay in magaranaysa ahay qofka wax hal abuurka hadduu macno leeyahay daldaloolka waa inuu kufeeya oo ku celceliya daldaloolka ka jira nolosha waa inuu kufeeya ummadan hablahan indha badan iyo waxa la midka ahay dadkana ka hadlay waa amaano waa magan baan waa magan soo ilan maaha soo ilan kacday oo markaa hadii ilaahay ka hanqalkala kacday maaha
soona tiray ilaahay oo abuuray inay tiray ka dhigo halka ka dhaqaaqdo halka ka dhaqaaqdo halka ka soo gudiyo to wad nasho wad kisu si tarmaan waxa tiray ka dhigo nolosha soo ilaahay u jeedada uma abuurin inta u jeedada ilaahay oo abuuray ee da inta ay da dadeedu inta ay u qaybsanto maalin walba ta ku haboon gudanaysay ayaa waqtiga waxa la iska maran hadal koriya maahay xaqoon jirin ba xaqiiqo jira ayaa laga hadlaa qaad kan iyo waxa ka dambeeya waxa ka dambeeya raga waxay ku abuuray mushkilad weyn waqti waqti marka waad is sheegay markuu qayro waa inuu jabin baa la yiraahdo waa inuu sina doonto dabadeedna cidda uu dooray waa gabadhii gabadhu waa taa sheegaya dahabka dheemanta ah intay hana qaato weydaato lagu isan lahay taranta samayn lahayd nolosha kaariga qaadan lahayd hadii ka dhigo maalin maata maaragta matu maxadin lahayd loo hoyan lahay hadii ilaahay kala marti lahay tilaaga tiila dhisay ba ka qayb geli lahayd waqtigu inta arrinta marka inta inda badan la yiraahdo inantu baan ku halqabsado marka xaqiiqda ku saabsan baa jirtay laakiin waxaan ka hadlayaa waaqaca marka ka jira ee weerarka hablaha la yiraahdo weerarka hablaha la yiraahdo marka iyadoo taasi jirtaan uga digaya tan aan wali aan wali arintaasi u cusub tahay ee aan su-aal soo gaadhin si uga badbaado inanta dambe ka sheekaytay waan kuwado waa ubaxo tir dhabaan joogay aqal baana ku wada noolay inta waxaan isku dayay iyadoo yaroo cagcadaan oo berigii jabhata ahaydo meesha gurigu barxad weyn buu lahaa ay inanta ku noolay qoys sabool ay ka dhalaatay waa cagcad ahay inanta halkaasa lagu qayiri jiray ubax waxaa loo diri jiray sigaarka iyo kookaha oo markaa inay yarbay ahayd oo cagcad tahay qoys aada u saboola dabeedna dumarku waxaa la yihahdaa jinbaa koriye intii baa waqti yar ka bacdi sida ubaxa waa tigi qoryo xoro maalintii ay taasi bilaabantayba raggii meesha ku qayadayay attentionkiiba wuxuu ku jeestay intii oo awel marka kooka iyo loo tirto sigaar sarif yaroo soo haraa la siin jiray imika subxaana ka yaacadi qaalbaaba dee shan shilin iyo toban bir iyo u dhiibay ha waxay waa ka haya arintaas baan ku baraarugay waxaa gartay iyadoo baa markaa ayaag joogtay inay hal isku jirto marka dawaayo dawaayagna waa inaan rag baan ka warhaya inanay saaxiib yihiin oo xabashiyada oo tira dhabad weeye meeshiiyo hablaha soomaalida iyo dadka jooga etoobiyankahi way isdhexgalaan oo hugood labada huba way wada qaataan oo afka waa laysla yaqaanaa ka etoobiyanka iyo ka soomaaliga ahoo gabadh bay saaxiib yihiin yaroo xabashiyado ay dirisaho ay isku dayihiin oo israacraacaan waa koreen markaa wax iyo ta kaleba inantii kale ninbaa u baxay dee ilmuhu ku ridaday oo dabadeetana markuu warkii soo baxay baa labadii qoyskeeda yidhi waxaanaad caloosha ku sido waxay tidi hebel hebelkiibaa loo waxaa layidhi ilmahan maadaalo maya buu yihi wallay iga tahay yaa oo malaa maasadii ku jirtaa odhanaysaa waa urkutaalada wuu ka iibsan yahay isagu maalinta hoogeela isagu waa kuma jirayso yaa urkutaalada wuu ka iibsan yahay maanta iyadu ooyeyso way murugaysan tahay isagu waa iibsan yahay dee waana guulaystay isagu isagu u arko marka waxay sheegtay intaasi markay garcatay ninkii loo yidhi anigu ma dharin waxaa la yidhi dibadda ubax laga bax jinkatiro togaa tira dhadee weyn dacalkiisa ku talo eydu gasho inanti iyadoo urda gasho mela qabatay meel kale oo ay qabanaysaa ma jirto halkaa foole ku qabatay muddo yar ka bacdi islaamaha usoo gurbaday waa ka umuliyeen ilmaha yar ay dhashay wax kalgacalo ma hayso waa lagu nacay oo waa ilmaha dee ayaan darada ay u sidato marka ilmihii laba habeen isla habeen haysay habeenkii afra qaato oo la guto saqdii dhexe ayay dixda dhigtay runtii baa la tusay ilmihii oo eydi ku cunayso dixda dhexdeedii balaablaabkan garaac umul baa hurudo waa tiyaa inanta ay saaxiibkayn balaalba aad wax ku qaadatidi balaalbaabkan garaac umul baa hurudo wax ku ogan xanuun manuunguubayo ilmaha idi hataa xalay eydu cuntay qofka markaa dood waaninayso hoga tusaalooyin la yaablaad soo qaadanaysaa qofka qalbigiisa si wanaagsan
وقلكلة مركا تابع افتزاج رعي شرين أيام صالة وقدقي فقبي هذا وبحي ألب كسر تباها ودي كلها أيها بالله هذا هو مركا ليس كو على كل حال مركا واجبا نسارينا تاسينا الباب كاكاكا باهاي ده لو سومري وبحي وحان مركا غير أمبا إسكاكا فرمانا بانا وحان قوات كاذي عشرية أيو سليتي أيو شلتا أيكو فرانيسو يسابون تيتا إيش مركي تنبنا وحاضن تلع عيدة يوحيدة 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 أدوغو على كل حال إنا تاسي سيئه الفرديدو وإنت يا يري ولا دقناي مركا قارو سيئه الفرديدو لقا يا وائدو لقو أدم صلاة الصباح يا روحكو الشيقية أخوة تسالة وسيرية وحو الشوية حو الشوية كودي على كل waxaan ka warrabayay oo dhigtay xaqiiqooyin nolosha ka jira khayaal maayo wax barba waxa uu dhacayay ayaan taraa u baatay qofku atuu maanaleeyay ka hadlay oo deegneen oo baraarujina dadka baraarujintiisa cidda marka xaaladda ku jirta marka ala kulli xaalad ka baxay taa wax way badbaati tabada tana aniga oo jooga London Paris bal Ethiopia kale aan fiisa ku raadiyay adlan ku timaado إنا المرايكن كي من هالكاس كهرباء تيس بابا إنا كيف أقول سدي بالليل يبكي ألباتي كوني أنا كي أنا على نقطة أنا مرايكن تكتئ مرايكن تكتئ كأب كده برتكي قرنها ينوب هالكا وقتي ينول لي حرورة هاي ستة ما شاء الله الحرورة هاي ستة ما شاء الله إنك وعيي برضو وين كنا رتكي وبح واحد كتيمي كنا واحد كتيمي مقالة تكتئ بس سبالة زبوتيمي كندا كنا كي بلانا قفتي بان وبح سوق عيود أتكلم هركي تواتر روح. أنا قبل روح بحري إنه بدن. ومر كاتي اللي حصل هذا. ما شاء الله. واتها. مر كاتي شيء كذا شيء مر كاتي. أنا أذكر فهمت. واي أبوان إن رنتي إن إنه قبل ما تكسر كونت إنه عن قريبي أرمي أبوش إن تكيم ما تأرمي ما تدور كيس وقنت. محمد رأي مرسم هذا راوي إن رواية بدن بتسميسي حسب بدن بتسميسي إن سوقنتي دور بيلايد. أسأله شو كتير أرمي أبوش هذا كله هيد قريبها سوق إن حسها كله هيد. قبل ياقو يقول هاي أبوان ما يسلا هذا هاي السنة ذا هانتم ب دوركي يكرنكي أيسوقان تقول هانشرتي هذا تاي قيمة هذا هسا هذا تاي قيمة ده لابور كوا إنك صور اللي يرفع ربنا أو قبل يسا أيشرتو هذا فربنا هذا أنا دوركي ملها أردت أسي محاضر مالنا تبى مارين برشة كتبي با مارين قبل ياقي يهوس ليه عيد كتبي با محاضر معنا لهاي لبلا مدنا معه وحالي وحباج وحاجة وحالي هذا وقتي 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 يرى نروس صومرته أيا استبياله وحالي الكوشي رأسا عدو دم بيسايا نروس شطار كما تنوري بلالب كما تنوري وحالي الكوشي رأسا عدو دم بيسايا نروس هكوشي رأي تن لكوشي رأي مانتا واتا كانتا إلا هيا دون كثبوه horta taqabso waxa duuga ilaahay u rogaya ma aha waqti ka dhamaaday marka dadku macna beelaan ee ashu xuluma ee dhaqan xulum ee karaamadu lunto ee la caruurubo ee hadii ay kargo nolosha taa waxa ku nool xaqiiqo ku nool oo macna beelo horta markaas aan baa duuga la rogi jiray qadumihiina ka horreeyay maanta saacadii qiyaamaha ayaa dhaw waqti ba ka dhamaaday loo rogi maayo oo quraay waxa loo rogaya dadkii walaqad ka ramla bari aadam walaqad ka ramla bari aadam ya sheekh allo meesha ka baxday badi taas meesha ka baxdana ilaahay waxaan macal lahayn ma eegtay oo ma si eegtay u baabiya markaas ta arinta saashirta markaas suugaanta waxa aakhirsan ka baa halka suugaanta aakhirsan kan ayaa hadii ilaahay ka dhigo waxa hadlaya waxa weeyaan xaqiiqada jirta ee ma aha wax kale qofku waxa gabay tiriyay yaa tu hees tiriyay yaa tu hadal ku sheegaba marba waxa laga hadlayaa waaqaca maanta xaqiiqada ka jira nolosha haddu qofku faaleynayo iyo haddii uu wax waarinayo iyo haddii uu shada ka saaqalaade maanta qofku waa inuu ka hadlaa oo xaqiiqada jirta laadooyinkii tagay waqtiyada hore tusaale ahaan soo qaataa ilaada hada taasa jirta marka tan xulay maanta jirta ayaa hoga tusaale u taatay hore wanaagsanay qofka waxa la isku dayaa in balaad la dhaan siiyo tiishale si uu soo bayro wadan waan gartay in arintii kale waan jecelahay inaan ku weydiiyo ka jirta bulshadana waxa kamida in sida aad u sheegtay walqad karuna bari aadam ilaahay aadamaha waa karaamiyi awood fusiye dheeraado hadii soo karaamiyo wax badan ku qabsan karo in tusaale ahaan hadii soo qaadano dalkan ay joogno maanta Soomaaliland ku noolahayba
waxa weeyaan bulshadu intay qabsan karto ama qofku intuu awood ahaan u qabsan karo waxay ka badan tahay inta loo qaban karo ama la siin karo. Door baa jira dadka imika dad eegtay intooda badan ama miyuu baxaba magaalo waa aad badugu warhaysaa sidaad filaayo hayd sugayaan cid kale sugay dabcan nolosha qayb bay ku leeyihin hadday dowlad tahay iyo hadday xukuumad tahay wax loo qabto, laakiin masalada bulshada way ka luntay doorkii ahaa wax qabsiga qofka in dadku iyagu wax wada qabsadaan awood dheeraad istaanaan. Arrintaasi abwaan adigu kuu yara muuqataa taasi way iska fududahayo. Horta waa in la garto qofku laba waxbuu ka kooban yahay, jasadka iyo lafaha iyo waxaa ka hadlimayne wuxuu qofka nolosha waxaa ka jira laba shay oo isku lamaano waxa la yidhahdaa hal iyo hunguri. Waa laba lamaano saasay si barbar yaali qof kasta labadaas waa ka hadba ka adag ayaa ka kale ku jiifa oo kaas lagu jiifa itaal malaha oo waa noloshii shalayo ummaddu karaamada iyo magaca iyo sumcadda iyo aftahamada ay gaadhay waxay ku gaadhay waxay iska xidhay albaabkii hunguriga. Albaabkii hunguriga oo labada waqti bay xoogaa caanaa dhami jirtay dhow saacadoodna bay kuwaysaxan ugu yaraa ilaa 18 saacadoodna abal bay ku jirtay ayaa goysigii baa yimi kii Ingiriiska loodhan jiray ta kuwii kale ee dhulkaa ku faafay oo dhan isku mid ah. Wax kale muu samayne albaabkii ahanka ayuu u legtay hungurigii u legtay waa kii markuu dalka yimi sigaarkii keenaya khamrigii keenaya adiraay ka dhigo kun baahiyood furay wakii furay albaabkii hunguriga ku furmay ninka dhiisayga ah ee Hargeysada jooga abaabara saabku aroortii markuu soo toosay quraacda miiska usoo fadhiisto qarorad khamrigii iyo sigaarkii soo qaadan jiray meesha waxaa ka shaqaynaysa gabadha ayada oo caruurta dibadda u saarsoo soo ururiyejisa oo aayad baa la odhan jiray boqortada soomaaliyada iyo kuugiiyo baybaa u jooga gudiga. Markaa markuu meesha soo fadhiistay quraacdo qarorada halkan iyagii taagan yihiin qarorodaas soo qaadanso khamrigu ku shuban jiray uu cabi jiray cabitaasigaa kana u shuban jiray waa kale halkaa uguma cabay waxa weeye kuwaan tusaya kabacad ba inankaa kabacadda la baxay markii hore kabacad uu la baxay dabadna isagoo baalkii qijay ayuu suuqii tigay tasidii ban nin ugu dhiibay ilaa fidmadii albaabkii baa waxaa la furay albaabkii hunguri ku furay wax kale uma iman raisigu wax kale muu iman wuxuu yimi inuu maddan albaabka ahaanka ka xidho wuxuu arkay inaan la mari karayn mar haddii albaabka ahaanku uu furan yahay inaan la mari karayn oo tela guraysan karayn oo meesha la qabsan karayn dabeedna albaabkii hunguri ku furay kunka baahiyood ma adigu kama wada jawaabi karaysa waxay ku qasbaysaa inaad siyaabo qalada baahiyahaaga u dabooshid. Dabadeedna arrintaa saasaa nooshii ugu baahda ugu fitay maalinba sidii inuu baranaysa sigaarka maalinba sidii inuu khabriga u baranaysa markuu arkay inuu iska duba dhacdo albaabkii hunguri uu shaqaynayo waa kii lixdan kiili gobanigaad siiya dhuntay dabeetanati waa maanta halkaa albaabka baktigaa la furay waa halkaa in la mariya sheekhalo marka wax qabsi la-aanta waa ummadiiyo hungurigii bay ka jawaabaysaa goor baa iyo miyay haleel isagii baa kun baahiyood leh hungurigii lagu fur hata firi maalintii intaad u baahan tahay wariga ku aqbaladii iyo quraacdii iyo qadadii iyo qaadkii iyo cashadii iyo shaahi bal adigu inta baahiyood aad leedahay tiri intaasaa uu kuu dirayaa hungurigii ku fur. Marka kanu baad ka jawaabaysaa baahidiisa wax kale oo aad qaban karaysaa amaad qabsan karaysaa waayo waqti baan jirinba waxaagu halkan ku leeyahay waayo abwaan maxamed ibraahim muuse mahadraawi dabcan aad baan kaaga bahadcelina barnaamijka qiimaha leh halkan runtii noogu wadaagtay iyo sida doorka wanaagsan leh aad nooga aqbashay inoo gabagabo ku dhow aan ku siiyo farinta ugu dambeysa. Dabcan xaggaagii horaad farintii doorashada iyo waanadeediiba ku gudbisay ta dambe aada shacbiga inagoo barnaamijkeenu ku qutumay arrimaha bulshada intiisa badan farinta ugu dambeysa aada u jeedinaysa shacbiga maxay tahay abwaan aada u marinayso telefishinka Somaliland T V? Farintu cid walba horta de way faran tahay ummadda oo dhan, laakiin mar walba nolosha tii shalay iyo tamaataba mar walba nolosha jirta cid baa hogaamisa mar walba
dadku waa in wax hoggaamisiya oo iyo intaba kasho la hoggaamiyo mar walba ya maanta dhulka la yimi waa cid atiray ka dhigo wax hoggaamisa iyo in la hoggaamiyo hadda ma garatay sinci kasta iyo sawra kasta loo soo hal ahaatee labadaasi ka kooban tahay waa cid ummadda indha u ah oo aqoontii leh oo taladii leh oo aftahamadii leh oo anshixii leh oo hadii lahay ka dhigo ayaa hoggaamisa ummadda oo kii dhasaba hadii lahay ka dhigo siduu nolosha kaalin uga qaato qofku tee barbaarin baa jirtay qofka loo tababaraya nolosha berito inuu xilkeeda la wadiigo maqasha ka bilaabo halka ka bilaabo gaaynka caynka marka geela iyo maqaarka iyo halubka qaado ilaa uu marka dambe isagoo tago halkii maalinka maata baragtay halkii wax amraysay marka horta noloshu qaabkaasi ku dhisan tahayo waa nolol majare haysato maalin walba cidda talada haysa aqoontii ummadda u haysa ay ku badbaadi lahayd ee taladii ay ku badbaadi lahayd u haysa ayaa la dabagelayaa oo tirakadigo baad hoggaami jirtay maanta yeelkeedaan maanta dee wax kasaba haateen hoggaamin baa dee wadda ku leeyahay oo dee isu tiri annaga dee hoggaaminayna dee cidda ummadda tiri baa mas-uuliyadda qaadee tiri waa annaga hoggaaminayna dee hoggaamintii xilkaa waajibka culusay dee kasoo baxday maana lagu talo ku siinaya aad baad umahadsan tahay abaan maxamed ibrahim marse mahad raawi aad baan kaaga mahadcelinaya abaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta badan intaa waxaa ku dhan barnaamijkeenii gaarka ahaa oo marti igu ahaa abwaanka weyn ee caanka ah maxamed ibraahim warsame hadraawi oo nagu aan barnaamijka ka diyaarinay xarunta c o dga telefishinka qaranka somalilan uu ku leeyahay caasimada somalilan ee magaalada hargeysa barnaamijkan oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah muniir axmed cigaal iyo dhammaan howlwadanada telefishinka qaranka waxaan intaan kan mid lamida ku kulmi doona idinkaga tegi doonaa asalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.